nabadgelyo dushiina ha ahaato asxaabta ku soo dhawaada luqadda sawaaxiliga. Casharkeennu maanta waa taxane oo noo socdo. Taxanahaasi waxaan uga magacaabnay erayo maalmeed, erayadaasi la adeegsado maalintii iska dhaca. Dadka Kenya jooga khaasatan waa inay maqlaan, waa laga yaabaa erayadan, saas waaye. Dadka Soomaaliga jooga ma ahan. VP afya yako waa sidee caafimaadkaaga? VP waa sidee? Afya waa caafimaad. Waxaa laga keenay luqadda carabiga, waxay ka buuxdaa luqadan luqadda carabiga. Afya yako waa sidee caafimaadkaaga? Afya waa caafimaad, yako waxaad leedahay waay. Afya yangu mzuri kabisa, caafimaadkeegu aad ayuu u fiican yahay. Afya yangu caafimaadkeega mzuri fiicnaan kabisa daran. Afya yangu mzuri kabisa, caafimaadkeegu wuu fiican yahay, aad ayuu u fiican yahay. Kabisa isana waa isku mid kabisa daran. Hamjambo sidee la yahay? Dad wadar amarka salaamaysid. Hamjambo sidee la yahay? Hujambo waa mufradkii. Hujambo marka deed qof sidaa tahay, si jambo kuleeyahay inaan soo qaadanay ayaan filayaa. Hamjambo waa mid kale. Hamjambo, hujambo kala saar. Hamjambo waa wadar. Marka aad wadar ah salaamid dad oo wadar ah, sidee tihiin, sidee la yahay, wadar ah. Hatu jambo ay kuleeyihiin. Hatu tuudaas waxay tahay anaga. Ha tu jambo waan ladanahay, waan fiicannahay anaga. Habari zenu ay badiin erayga ama badiin. Habari zenu sidee tihiin oo wadar ah, sidee tihiin oo wadar ah. VP hali ya familia waa sidee xaalada familka? Zonte wazima. Kulli way fiican yihiin, way wacan yihiin, aad ayay uladan yihiin. VP watoto wako waa sidee caruurtaada, caruurta xaaladooda ka waran. VP haliyaw waa sidee xaaladooda, qof dad maqan ka sheekanuysa. VP haliyaw waa sidee xaalkiisa. Waano socon doonaa insha Allah casharkii, saas ayaan u soo yiri. Dad ayaa naga soo codsaday, waa ku mahadsan tihiin. Nabadgelyo.